السلام عليكم. وعليكم وعليكم السلام السلام. ورحمة الله دمهب. وعليكم سلامتك السلام مرحبا. ورحمة الله وبركاته. ضد كداوني فيديو قال وميت بحتى قيب كمدة أو أسوء قيبت عن حساب ماها الحرالة ماها وحكلنا ماها مركان ماها ذو وحبان لا يابنح أدبان ولا يابنح محل يابت وحان لا يابي ميت كمدة وحيابها الله عونوه وما لها دمبز كصوبتي إيجا صومالي كصوبتي ayaa nooc cuntada ka mid ah la yaabay bisinka nooc kaas wax kalma waa biisada baash leedahay biisada ka hor biisada ha biisa ma darakta ha biisa ya ha biisada la yaabay burka aad moodide tiid tiidma ee ha laak su'aal soo xitaa ma iyo lagu dara ma maxad la yaabtay soo ma ha biisada tan meel baa laga cunay ha ha waxan la yaabay hmm biisada marka hore kartoonka ay ku jirto wa afargees saas u sameysanaya waaron afargees waaron ya marka aad furto biisada ku dhex jirta waa gooba waa goobaabin waa oo waa wareeg ayay u sameysantaa haye hadda waxa ka cajiib badan marka aad cunayso waxaad u cunaysaa saddex xagal ah ayay u go'antaa ee saddex gees ha saddex gees musallas ha musallas marka waa afargeeski kartoonka aha iyadoo goobaabin tahay iyo saddex xagal marka la cunay marka la goostana ma laha dhaym waxay noqotaa birdhaym nooc kale ay noqotaa ha ma isleedahay ma hado nolosheenaba sidaas ama isleedahay oo sida u tahay waynu kala muuq duwannahay haye waynu kala arag duwannahay qofka qof murku qof tilmaamay nooc kale u tilmaamaya haye waynu kala kalar duwannahay waa run oo midabka uu ku kala duwannahay waa sax aragtidana saasoo kale aragtidana waa saasoo kale aha ku darso oo dabcan dabeecadaan waynu ku kala duwannahay soo ma waa sax marka dulucdu wax kale maah ha sugin weliga qof dhammaan prefect wada ah oo dhinac kasta ceybka saliim ah sida qof kasta usuu ahayn oo sida tilmaanta aan hadda ku siinay oo kale oo ah biisada nooca ay tahay marka hore marka gudaha ku jira markale cunay kala duwanna marka nolosha bini aadamkaaba sidaas ah weliba saciid oo ku daro qofkan xataana daawanaya laftigiisa haddii dabeecaddiis loo eegto ceeb buu leeyahay qofaan ceeb lahayn ma jiraba qof kasta ceeb buu leeyahay marka dulucda waxa weeyaan ha sugin dhammaan qof ceeb ka wada saliim ah labo ma jiro ra'yiga adiga aa qabto qofka inuu kugu isagana saasoo kale uu ra'yi lamida uu yeesho ha sugin waa lagu kala duwanaan karaa aragtida qofka iyo fekerka soomaalidu waxay tiraahdaa maan rag waa mudacyo afkood oo macnaheedu waxa weeye maan dumar waxaa loo oranaya marka rag la leeyahay inta badan waa ku cadfan yihiin marka mahadow mid maxata qaybtan waxaynu ku eegnay biidsada iyo siday u kala duwan tahay inan nolosheennana ay u kala duwan tahay jimco wanaagsan tan iyo mid kale cusub insha allah op ha iloobina jawaabihii horena halxiraalah waan soo wadaa waan soo gudbinayaa iyadan insha allah iyo mid kale oo cusub inta ka horeysa waa siciid xagaaimaad jaamacadin leh sidaa iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.